xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday habraaca ansixinta dib u eegista dastuurka ku meelgaarka ee Soomaaliya. Haddaba wariyeena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray. Kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka wada tirsan labada aqal ee baarlamaanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha labada aqal iyo sidoo kale ku xigeenadooda. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ajendaha kulankaasi uu ahaa meelmarinta habraaca ansixinta dib u eegista dastuurka. waxaana xildhibaanada labada aqal ka hor hadlay guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. walaalayaal, guddiga la socodku iyo hirgelinta dastuurka isagoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan wuxuu soo qabtay hawl muhiima, inkasta oo la kulmay caqabado joogta ah oo aad iyo aad u fara badan, kuwaas oo isugu jira caqabado siyaasadeed, kuwa farsamo iyo kuwa maaliyadeed, intaba isugu jira guddigaas. haddana wuxuu ku guulaystay inuu soo dhammaystiro waajibaadkii dastuurka uu xil saaray, maantana uu idin soo hordhigay habraaca ansixinta xeraarka dastuurka ku meelgaarka 11 qodob ka kooban inuu maanta idin soo hordhigo. haddaba caqabadaha maanta horyaal dastuurka waxaa ka mid ah, oo ah baarlamaanka aan tobnaad horyaal, waxaa ka mid ah 1, isfaham la'aanta siyaasadeed ee ka dhacaysa madaxda sare ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa hal caqabad ee baarlamaanka federaalka ee dastuurka horyaal weeye. caqabada labaad waxaa ka mid ah la tashii la'aanta dastuurka ee bulshadii Soomaaliyeedoo la rabay in la wada gaarsiiyo. caqabada saddexaadna waxay noqonaysaa arrimaha maaliyadeed ee loo baahnaa in lagu gaarsiiyo dastuurku inuu ku hawlgalo. caqabada afraad waxay tahay mudaxilaadka baarlamaankan tobnaad u hartay oo gebagaba ah iyo shaqada la rabo in la qabto oo ah mid aad iyo aad aan isdaboolayn ah. caqabada shanaad waxay ahayd mid la daaweeyo laga soo gudbay oo daawadeedii la helo ahayd khilaafkii labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ayada daawadeedii la helo Ilaahayna soo dhaafiyey, oo aan rabno inaan madaxda guddoonka labada gole iyo labada goleba inaan idhaahdo mudan guddoomiyaal hambal yahay in raba inaan idhaahdo. guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdulla Sheekh Ibraahim Muddey ayaa isaguna ah qodobada qaar waxa uu ka keenay su'aalo. waa inaa uga hadli waayeen golaha aqalka sare qaybta siday wax u qaybsiyeen, maxaa ugu soo dari waayeen, ma laga heshiikaas seese lagu qaybiyey, ma dadkii fadhiyeen baa intay wax qaybsadeen wax kala qaatay? saas waa, dadkii fadhiyaa wax kala qaateen, aniga iigu shub waan iskugu shubay. iskugu shubtiya wakiiligaha ani meeshii joogiye fadhiya iyo hadlaya, ciddii wakiiligay ahayd ma jirto, qolidii joogtay ayagun baa kala qaateen. waxaan rabaa marka article 72 waa in lagu soo daraa doodan inta la soo geliyo, waa in la soo geliyaa article 72 waa inta lagu soo daraa. maamul goboleed laguma qaybsani, haddii maamul goboleed lagu qaybsaday South West 8 ay leedahay, ani South Westaan ka soo jeeda. beel haddii lagu qaybsaday hal xabaan ku leeyahay, mid labaad kumali, kontani afar u qaybiyey shan beelood, afarta beelood oo dadan dilnay leh waxay qaateen 12 ay lahaayeen, bay xoogu wax ku qaateen. aniga lixan ku lahaa hal xabaan ku leeyahay. cadaaladdaas maad had u fadhidiin inaad itiraahdaan dastuuraa laga shaqaynaa Soomaaliya horumartin adaalaan, waxa la ogolaan kara maa waxa waaye. waxaan rabaa haddii la rabo cadaaladda Soomaalina waxa dumiya cadaaladda rabaa sacabki jooji waa maasintii Soomaaliya wax inta dhigay cadaaladda rawaay, nin wax qabaa qayliyo, mid baahanna waa lagu istaagaa.
حلمان هذا لبذا قال برلمان كفدرال كصومالية وحاسد أو كلامان تلوقيبي شرعي الدور شو ينكا أو إن بدن يدت كصومالي دين لها كهيان محمد عثمان داهية صومالي كابل مقدشو.